maxaa keenay horto qabyo inay kala go'do, maxaa keenay qabyo inay kala tagto, maxaana keenay, maxay tahay sababta loo bedelay channelka qabyo films magaciisa, waxay tahay sababta loo bedelay muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad geyso, adigoona dhammaysan comment ha soo bixinin, hubsiina hal geel ayaa la siistaa, ugu channelka muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad soo daawo, soo dhigayso, soo dhul comment macaan insha Allah, aan iskugu imaano. Waxaa idin leeyahay waa inoo muuqaalka mishoogiisa waxaa idin sheegayaa channelka dirtaan in loo bedelay shacni films oo wax walba aad kala socon doontaan laa shaki adinka farxadiina u taaganaha haddaana tiim shacni films adinka farxadiina u taaganaha inta nagu soo birtan duudkeena u saaran waa idin jecel. Waxaa laga yaabaa inaad ka weydo channelkan dadkii horey aad ugu daawan jirtay balse waxay leeyihiin YouTube magacii adinka madaxiina ay ku sameeyeen ay adinkii idinku barteen YouTube ay idinku fureen still way idin taagan yihiin heegan inay yihiin way idin shaqaynayaan si sharaf iyo wanaag ku dheehan ku soo booqda insha allah hadii ilaahay idmo anigana mar walba garabkiina ahaysaan adin soo hortagnaana because famligayga tihiin adinka ay ugu dhiirigeliya inaan shacni filmis furo oon ka dambeeyo teeda kaleeto haddaadan ku qanacsanayn shacni filmis inaad ku daawato channelka adigoonan xumaan ii soo qoran adigoonan ixumeenin adigoonan icaayin adigoonan iamaanin ma arkino tartiib intaas muuqaal ku daawadisan naxariisin like ku dheh sexda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu asxaabtayda qaaliga waa idin salaama meel walba dinin daafeedka jubka anigoo ah shacni bibi channelka daawanaysiinna waa shacni films sidaad horey ugu taqaaninba ama horey aad ugu barteen channelka inuu ahaa shacni films iyo maxay tahay sababta looga bedelay qabyo films aniga idin sheegaya war ma jeeb kalaam maya horta asxaabtayda soo dhawaada qofka bini'aadamka ah asoo keligiisa uu dhashay keligiisuu la dhimanaa keligiisuuna qabri galaa ma fahamti runta waa lama huraan runta in la sheega mar walbo wax dhaama lawaa horta waa asxaabtayda qaaliga iga raali noqda channelka qabyo ahay sababa jiraa awgeeda qabyo films nooceed looga bedelay oo channelka magaciisii hore oo loogu soo bedelay shacni films waa anigoo ah shacni baby channelka daawanaysiin waa shacni film sida horey idinkugu sheegay idiin soo xasuusiyo su-aalo badan ayaan tahay commentiga laygu soo qoraya oo waxaa lii leeyahay aaway shumay aaway intay ka baxday intay aaday horto haddee koox isnaanayso xidigaha geeska ma burburteen hobolada waa berine kooxda waa beri ma kala tageen s y l leh ma kala tag laheen ma fahante horta number one intaas tusaale kusoo qaado teeda kale qof walba markuu magac sameeya inuu wuxuu jecel yahay inuu magiciisa ku shaqaysto youtube uu leeyahay furto uu wax ku qabsaduu jecel yahay marka anigana waxaa rabaa inaan idin sheego runta runta waa lama huraan waa muhiim inaad runta u sheegto dadku ku daawanaya ama taageerayaasha ama taageerayaashiida ama dadka igu xiran aan dhehe channelka haddii qabyo laga bedelay macnaheeda ma ahan totally in wixii horey loo soo gelin jiray inaysan soo gelaynin way soo gelayaan muuqaalada horey aa ugu barateenna waa idiin soo deeli doonaa hadduu ilaahay idmo aaba u hadla wariye camal sababto ay adinka iga kansateen inaa wariye camal nigu hadla mafahanteen horta walaalkii garmana youtube uu leeyahay aabuhan garma ugu qoran soo booqo subscribe garay share garay comment iga lagtan waxaa waaye waa noo muhiim ma fahamta halkaasna waa naga arkaysiin tiim qabi anagoo iyo tiim shacni filmisbo halkaasaa soo booqanayna waa naga arki doontiin hadduu ilaahay idmo shumay baby sidoo kale ayadana janaal ay leedahay janaalay furatay janaalkeeda ku shaqaysataa that's why antan waqti laisugu waayey oo laisku arki waayey sababta qabyo yacni magacaas ma ahan qabyo haddii aan janaalka u bixinay horaan janaalku wuxuu ahaa shacni filmis sababta loogu bixiyay qabyo ayaan kuu sheegaa marka sababta qabyo loogu bixiyay waxay tahay janaalka eel shacni markuu ahaa aniga bisaa ka shaqayn jiray aloon anig keligiya ahaa laakiin koox markaa koox aas aasay oo koox sameeyey isku keenay waxaa isku afgartay channelka shaqsi intuu ahaan lahaa aan ka dhigano koox that's why uu magaca qabyo noogu baxay magacaasna waxaa bixiyey wiilkii cameramanka noogu horeeyey suldaan cali suldaan cali la gaarsiiya leenaa qabyo marka horto walaalayaalow commentiyadiina waa akhristaa wanaagiina waa arkaa kuwa xumaanta soo qoraayan xumaantooda waa arkaa anigu haddii shalay idin soo hor istaagi laheen ama aadan ibaran laheed
عادين هرتي ما عادين صراحة قرتها مها مركا دم ملان وحول بدوشان ديها دوت كانوا إلى وحيسي وحول من أولك توها أصحابتي دقالي يجوا حرم رونتا والله مهوران قفل بان شاء الله ميشو تاقنا ما أنت بتاقنا نايو أدوك نويز ببدلايا سيدا دو تقانين بكوحا كوحا جانالكا عنيقا أبو أنكرما شمي بيبي إيدو بكالو بادان ونرسو شقيان سلطان علي كامرمان كين هنقضو أبو ماهز وابدان نحن يركا لو مسو كو بكرا إنتا قبل يكسو شقي سيهورتا انتاد حكتو جانالكا حد ارتان هو إزبدالي سيستم كيا إزبدالي دوني ذي أوحي نقطي دوني ساس سيدة نعريل ووضيح مركي داد سواي تايم لسكو ويدي وقت لسكو مهلا سواع انا اسحبتي دين يوتيوبر يا فرتان او مقع اسمين اذيكا فرتان اذيكا زنبو قرنسين اذيكا داورنسين انا كنا يوتيوب كان شقوي قربا دوكان نوا دوكان من وان فوري وهيك نشخي قربا حسابات انا صاحرة دي قربا ما فهمتي مركي اسفهم كيبا حقوق انك شقدا لقع عاجسي علاس علاس اسك جرو هبا هاتو حمان مجرتو حمان تافو فاينيسين اما فوقفوسين جوجيا وارجينا يعني وزقرب تاجن حتى نينا مر لبعض من مرسيد حتى مقال يدي صدوقنا أما نسوا ورستاجنا حتى نوصل تكشوف أنا قلت يم قبي أهان وتاجن الدو لا يدمو لكن ما تو حد يهر تاجن وحواي شعر بيبي مسكين تيني قبل يا جعل هذا قبل يا أكون يرجلي من جرتين يوتيوب فرو وح خبصة هرا وسعة هني يجمل صباح هذيك يقول يرجلي من جرتين معها ما قاس حتى وحاجين لي هاي حمان مالا بومبوني حمان هدا عرفت أما عيب وحالة ده هاي إن عيبها أو كلا ولا قفوا قادة حمان تنسى لو كلا ولا قفوا قادة حرام تنسى ولا قفوا قادة ولا قف يعني حرام قوت أم حمار رازين أنا قتت مرك أنا جا قفر بدل الله يرى وح كل يرجلنا يا أما هو عيجلنا يا هو تلا مروان دل الله يرى تها قف دل الله يرى تها قف تالنتي لها تا قف أذيع تا وح كستقب سنكرتا معنى هذا ما عن أذو وح كستقب سنكرت أو باور ولا تذكر إنت سو رستكت الله هذا الشيء إن عاد شو سكر ولا قندن إنت سألني كل يرجلنا يا وح خبص ذا لما يراتين شقاستا أنا جالس سو ما هقارس كمسكينة أو إذا نسك الله يرى هو واسك دريم كرتا نورش نيروب واسك دريم كرتا قفا هذا جاك سو بيحكره ما شاء الله horto no haydi lay hay maradi mursi taadba horto subscribe sar share kare comment kaga no waay muhiim comment wanaag sidii soo bixi ki xunna xumaanta ku qaate hada fiicanta aan fiicnaanta aan ku qaatin faad wax walba tahay welcome to my channel in maanta waxa idii hortay waa shacni films ee ma aha qabiyo films in sha Allah qabiyo films wax walba aad kala socon jirteen kooxda qabiyo waad kala soconaysaan still way jirtaa لكن سيستم كان يتبدلي نشمي جنا الفروتاي وسيدا ادمي سو شيغي سو سبسكرايب كراي ابو انكر ما نجنا ابو فرتاي سبسكرايب سو صار ان اصحابي حال شيغي اسكاش تم كفتال دي جري انا ادين كاس سو حرني اسكاش ان دا كل دا جرو وروح مرادس وروح متشيل جرو دد وحا جيران ان ور ان راديان ان واحد بونبونيان جعل وحنا بنبني ماشي ميالا وحنا يوتيوب يوتيوب نخوف البعث في سوق عنايا فهمتي انا يا مر ولا استعمال جرا محوية قف مركو حمان اما زمان مرك اللي ذهب وحديج علف كاغا عني هذا بدين علف كينا عناسي فهمتي يعني مرك خوف البعث في سوق عنايا قف نخوف الى وقلت لك على عنايا ما جرتو مرك سيدا سوق هذا اذن كان حقيق سناده قف البرجانا وفرتوه سوق بوكمبرت وانا سوق داوكت أذن كوسي شرف لأني كومنت يجو صوب حنا أذن كوسي شرف لأ أني قال لايك أم سبسكرايب أم شير هو صدق يسعى يسارع جنا هذا كذي تكتين وأكسو سعر كتين وأسو دام كتين وين جورجينا أحجمنا مفهمتين وحوا جورجينا يوتيوب كا أذن كنا حتي ولا على هنا والدين تينا ده عن جعلنا هاي ده أنا أنا قال ندي رجليو وايو أنا دي رجل أذن أنا كهستايا هالكم سو استعجل That's why أنا نيجي نسوي رستاجي أنا لو سوقر بدن إنزين عبارة كويس هاي سي بلي أنا أسفانا ما عرفت ما يا مركو حاجة من لا يعي وروح ما تشيلكو وروح ما تشيل سكدا روفيان هاي سبنا على سوق هذا دردرا لمو ماشى نيروبيا والله هم فانتي دتك وحكي لجيم وين يعني
dadka dad isku dira ma weynayaan ma fahmino marka sida caadada ahayd channelka waa shacbi filmis saacadan uu taagan yahay su-aasha badan yareeya qofkii ku qanacsan inuuna daawado uu channelkeenu ku faraxsan yahay inuuna fiirsado wuuna fiirsan karaa sida shalay anaga aa ugu joogna aa maantan idinku joogna taada kaleeto shalay waxaan ooga barteen muusasayo filimaan qurux badan oo siday aad hore utaqaaneen ba dayli idinla soo geliyo insha allah haduu ilaahay idmo maalin walba filimkiina taxanaha waa la socon doontiin waana idin soo gelin doonaa adinkoo faraxsan oo habi ah macrifta aseexanaysiin casiriidan waxaan ku dhadaangada iyo buskudka ku cunaysiin filimka taxanaha ma fahamteen waxyaaba kaloo dheeri ah insha allah qof walba aad jeceshihiin commentiga iyo ugu soo qora halkan ayaan kusoo casuumaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteeda qaaliga ah war loof aa idin leeyahay peace and love